السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنت بمركز ذات شوكتا وإن السلام يا سوى دواذا بيش كحمتي كل قاعد كوسوى دواذا مركز ذات جوكتا عندك إلى السعودية يا ذاتك إمك سوغلا يا ذاتك سوغلا دورا يا ذاتك يوتيوب كو قلت لك دون تبع سوى دواذا لما أنت بمركز ذات شوكتا وكبر يريد كوسوى قلت شفتي بيش كتشوال لكن كوسوى تيجر وقلتي أو فرطي بيش كيدي حمتي كل قاعد 17 كأها سمنتين كبيش كي قال فري لكن ما كسو قلت شرين وحن جو عن صدي إن أنا بيش ما دام يقوم مجا عابين يهاي أنا جا شعب بدن أنت غير بدن هاي استوين البيش كي أنا جا خاص كي كسو قالوا تذكر فري ما هاي صد ريان إيه ما قرنا سوى عد قلين تاوضة إن أنا جا كي جا يقوم صد عن أن تذكر إلى وداعينين وقف كلا صرت لا يصدروا أن بروح ليس وجد بيو ون إلى أركينين waad mahadsantihiin meel kasta aad joogtaan mar labaad iyo mar koobaad iyo mar la saddexaad iyo mar afraad ba wa ina salaam ya salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh dhamaantiin ba taageerayaashayda meel kasta aad joogtaan intii salaamisay intii wadna casuu dirisay intii leeg geysaarsay intii loof geysaarsay dhamaantiin ba kaliyala boqoradii reerka ku jirta meesha waa tuma de waa toobar ismaaciil dayib maasha allah abuna salaamaya naadirtay ku qaali ah soo wada dhawaada meel kasta aad joogtaan aw habino qalan saddex fanaan san idin sheegay saddex fanaan maadaama hore aan afka ugu soo qalqaaday laakiin aan xoogaa hadana ka yara gaabiyay aan caawa ayan baalahay niga rifaya wa inaad la dhigaysataan wa inaad la sheer kareysaan wa inaad gaarsiisaan qof walba difference wa inaad leeyihiin xoogaa luuqa kulli aniga fanaanad kaliya friends la labada kale ilaa maxdhib goobad bay ilaa xamil goobad dad markan ka baxan sheegay arkaysa insha Allah salaam lamida dhamaantii boo mahadsantiin soo wada dhawaada hadan de magacyadiina 4 iyo 5 iyo 6 qof sheego waxaad sameynaysaa de walaalayaal de waad kala yaa magras inta kala xanaaqsade de inta kala xanaaqsan de waxaan ku ri maamul goboladda hadaan qaar salaama qaar ka kala xanaaqaya sidaas waaye soo wada dhawaada dhamaantiin ba waan u jeedaa faraawilada wadnaha dhamaantiin ba kal iyo laabayn leeyaa waa la sii xoogaysanayaa dadka leefka soo gala hamoodina inay magaranaysaa iyagu kaligood iska soo baxeen abbe abaayi abowey daawashadaada weeyaan dad waxay soo qoraan dadka leefka ku waasheen camal waa lagu waalanaya abow adigana waa ila waalanaysaa no si adigana waa daawanaysaa be ama hadsantii insha Allah intaas oo kaftan keenay noo dhixiyay aadi abbalinay salaamaya walaashin xamdi galgacal oo soo noqoto oo sii socoto oo soo noqota awo karbaashka wuxuu ku socdaa waa saddex fanaan fanaanada koobaad waxa weeye san horaba inuu soo sheegay waa Halima Gobaad Halima Gobaad oo magac kale loo yaqaanay markay qurbaha soo gashay laakiin magacii loo bedeshay saar baby yar aba toosay waa ka xumahay 600 bay daawanaysaa inantaydii yarid ba toostay mana waya mama soka okay haday ku noqoto hordada waa sii wadaya garbaashka haday inanteeda de soka xadana de way nagu kalkaynaysaan marka la inooga dhigi doona wasugayna wax yar haday ku noqoto hordada waa okay way yahay allah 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 jecelaa dadka inaan dadka garbaasho bis sanka durbasa u sheer garayaan day waad mahadsantihiin in kaliya laab way ina saaxata wax yar way saaxata waa sii wada doona soma okay sii wada ولو سوينا بيبي غير هذا سرت كسو قعدو واك دقيا مفاتين حلو كوما دي شي داكو دخي مالي فادير سو توسي واد ما سنتين واد ما سنتين دادكا وخا خو سو قريا انما بلوغيو بيش كان انا اسكله انما بلوغيو واسي دلعميا اديغو خن او داونايا شن قفو فرين اسكاغا اي ادي كسو راعي مركو كاركن اني داونيسيت مركا خبخليس وين اسكن نفسو yes yes fardawsa dadka wal soo qabaraya wixii isqariyo dhamaanka la keenaya wali tayr waa iska dhaleefsan saxooga bariyan way ka xanuunsanaysaa dad mana deynayo la finansoo fardistan dadka baalaha ka rifo ayadna xoogaa way ka xanuunsatay marka alxamdulillaah hadda way caafimaaday ilaahay ba caafimaad sare ala isiyay ma sha Allah tabaarakallah wayni kaas way doon bilaabi doona aw karbaashka waa saddex fanaan waxna ma gubaad oo sheegata beelaha macerteen iyo yurgeenyo oo sheegata beelaha isa iyo muna xafiis oo sheegata beelaha hawiye wayna kaas garbaash ku sabaxad mar ku socdaan na caruurteeda waqti waan siiya bax iga bax bishkayga adiga maxaa ka galay na caruurtaada waqti si ha ku galan ya waxa u qoran deeqa deeqa caruurteeda chaanis waa si abaay hada caruurteeda alxamdulillaah hal gabar ah hadda joogta gabadhaadina chaanis waa si ma fahantay waasi laakiin waa ilmo yar wa dareemi kartaa ilmo yar wiidi hoosta ku haysto habsiiso markay kasoo kacday dad tabaysan weeyaan inantayda hadday soo kacday baan ku dhiri iddu sirta kasoo kacdo adiga waxba iima tid
وكم حي الله يفقه فيديو جنون اللي قرينا يا ما نسعتها لكن هدي هرتك كسي نقطه تو انت دوني بالله هرتك كسي رفي هذه كان ودي دارس هوست قد عيني حليه له فاطمه يرنق زي حو دب الله هرتك كسي رفتين واي هي دب وسي حتي فاطمه ان شاء الله وين ودي دونا واي هي ان يا وريا مركا نمبر 1 يان كدغي نمبر 1 يان كوسو قري مجروغين هي دم سي حفيز بي هي ان سو بلا وتي ماكو بلا با سو داي ما يعني محيا ياسين هيستد وحنو سو قادني يا صح ويني محيا ياسين هيستد وحنو سو قادني ما دام قبيله كلا شيكتي اي قبيل كيد كو اردسي اي انكريسي ان هيست على حلك وتا يدي جيد ما هيستو جلبها ما ودعي يا دلاتي اترون ما مودا بيتري سيدان دردرنا هي بيتري لاي دوبا قادي دوبا قات ما تقانتا وقف كمر كو سخد رادكيس لا قف رادكيس انت لا قاد لو كسرح عملو سيدان دردرنا هي بيتري يا ولاي دوبا قادي يا بين دلانتي اترون ما مودا بيتري يا حيتري نولوشن هادو كون نولا هي جيري دا اي دارتا تاس وحي اهيد وفنانة دين وين دل يقالي ديوان مع انكرا ويا حلم كوباد با اوهر رسي دادك سو قرين حلم كوباد يا اوهر رسي واي هاي حلم كوباد ايا لنبر وانا ويا حلم كوباد ساد اكتهيد وفنانة عن دافين دا دي دا كوبي لباتن مركا لوي دي حلم كوباد مستور باتن كوبي لباتن مدافتو مركن داو جرح حلمها واي هي حليمه قباد مقرن لسا waxay kasoo bilowday fankeeda ee Nairobi حليمه قباد waxay ku dhalatay Muqdisho Soomaaliya Muqdisho ku dhalatay حليمه قباد Muqdisho markay ku dhalatay halka ay waxay u kacday Bodline wasoo laabatay haddana xogayada Muqdisho waliba waxa laga soo kaxiyay iyo yar baa laga soo kaxiyay ee qumay barbarin ee waxay timid Ethiopia Nairobi bay timid sorry Nairobi markay timid xalima kubad Nairobi magaciida looga yaqaanay saxda ahaa ala Soomaaliya ar Soomaali maana kasta iyo xukun baash madrubaba waan arkaa da inta maraya sheerta siyaasiya garcia xalima kubad meesha soo gashay arkay iyo magaranaysa budleen ku dhaxbiriigisa dowlad dalkeed ayada iska leh ayada u sareysa seeway dalkayada iska leh xalima kubad wanaag laan deero banaanka digto gabooya seeway kobeela tarma dhaafta tobray wallahi kobeela tarma dhaafta markii weydiiya marka حليمه قباد marka ay xoga marka ay soo kashay Nairobi fanka Nairobi bay kasoo bilowday heesa inay lahayd bay kasoo bilowday waxa la dhigi jiray magciida saxda sida aniga maxaa ii qoran xamdi kalgacal marka horena waxa ay ku qornaan jiray mararka qaar ayaaman yar xanaaqo xoga midgaanimada ka xanaaq jiray marka midgaan yahay lagu dhaw hada anaba ku faare xamdi midgaan baan ku soo qorto marka xalima qabaad waxa la dhigi jiray xabiibo gabooye magciida saxda ah wuxuu ahaa Nairobi dareer Nairobi oo ciyaartii kaday wad ogtihiina han xijinina reer Nairobi reer isliib waliba isliib isliib ma yahay isliib isliib saaxayay reer isliib yahay isliib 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 waxa iska eeg baahayd reer war meesha isoo iga soo saxay reer isliib ayaa waxay loo yaqaanay xalima qabaad waxay ahayd xabiiba gabooye na ku faantay gabooye nimadeeda iyo waxay tahay bay ahayd ma fahanteen inantii ayan boqorba soo gasho heesiga waan jecelahay waan iska dhigaystaa hadda walaal maanta dambe heesiga leen aan iska dhigaysiray iska gaabnaatay sidee oo kale marka xalima qabaad waxay ahayd gabar gabooyaa ee qurbi markay soo gashay waxa sheegtay alma jeerteeniya xotani oo reer kale leeyahay ma jeerteen daarooda dhan isku jiro war reer kale ma jeerteen leeyahay reer gob ah weeyaan oo wallahi oo billahi ana aqri waayo maxay gob ku yihiin war imisa beelood oo gabooyo urday reerka u galay innal oo isaq id ma waga shabab bisiga isaaqid u gasha xabiib gabooye iyo soo qor xabiib gabooye la jir isaaqid u maba gasho ha u yahay u maba gasho laakiin reerka daarood ah reerka gabooye sanadada dambe uu sii yaacayaan ma fahmisa deewa madaxdi dalka deewa nimanka magarada sawadanka hormar gaarsiye deewa nimanka siyaad baraka dhashe deewa nimanka imanka ugu dhashay ninka farmaajo runta markaas ku sheegdo war imisa qabiil oo gabooye ah ba reerka galay war tumaal reer qabiilka tumaalada dhoolaf kamida waxay tiray ma jeertay banga loo xajinana la dhaha war qabiilka hawlaha qaar kamida ma hayagoo dhan qaar kamida waxay dhahayn ma jeertay baan dhalno reer ma jeertay baan noo reer maxamed baan la dhaha war reerka gargalan la leeyahay ee waliba xalima qabaad naga soo jeedo waxay dhahayn anagana waxaan la dhahaa nuux maxamed baan la dhahaayo ma jeertay baan galna saddex ma yahaysa allahumma salli ala maxamed ya kale xoto barreerka saddexda reer isku tageen ka war wareerkii madiban markan dusha sare ka qaadan dhaw qoladan gaarsiyo oo daarooda dhana reerkii madiban wuxuu yiri de bad galbaro bar de reerkii madiban madiban maxamed iyo maadare reer kamid ah wuxuu yiri anagana al waxaan galna al ma garanaysa ogaadiyariya warnima iyo hor reerkan daarood la leeyahay ma sha Allah tabaarakallah soo qora wareerkan waxaan qorwaaba okayda okayda weeyaa
يا دارو انت كفتن كيساي كف اللاطو وحي توسن تلقى قرام ينحى القزوبة القزي أردية مركا الرير كان وحلية ورير تلقات بضن ورير شرف بضن ورير قبه ودو وحي يعبو سودو وينيان سودو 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 وينيان وعي هاي حلمة قبات تاريخ ذا مركا إليك شاكيق وحي كودا لطي مغدوشو حمر أي كودا لطي أما مغدوشو سادو تقانتين أما دولة دي عشان ودن كينا عين صوماليات أما عاصمة دينا أي كودا لطي حلمة قبات حوغا يضو ير مسيدين تير مسيدين دو بيتيري دوها بالاق سوكحي اشتغل كايو قرو ويا قالك عيو دول بيكار دعوة إلا ما بري أد واقص والله بطي توبية سوكشة واقع عرتي كيني أي إينا قد من مركو الدبيسي مجا إيدا أي كو فاني ترتي داد كيا ديو مقرانا ساتي حوغا إلا فنانة ما يهين داني كبا طبان سنة بعد ميان دمان دونا أما شيخات بان نقون دونا أما وذاك بان نقون دونا أما ميان والان دونا إلا هيبا أوكو لكن يدو اسمي أوكو إينا دي حلي غاس وحا أهد حبيب قبوي قبر قبوي أبا أهد حبيب قبوي والله مركا وحي نيسو قد بني وحان صو خبصدو وان صو قرتو وان صو حفيدو إني مسو قد بيو ما فهم إسان هذا إلا صعدة وح بان أه أني مسو قد بيو وأنا فنانين تي لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا حبيبة لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول حبيبة أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول حلمة قباد سيدي رنتي والأوغي هاي بلشدينا صوماليات داد بضان داد بضان داد بضان هذا يوتوب تهي هذا مالكس داد بضان أسلحو جيدي وأوغي هين قبير كي كسو جيدو أمبا ماشا أي كتمد أمبا واحا أي تاي لكن واحا أتايب قفكو أردية داد كيسي مقع إيا شرف إيا ماموزنا إيا سماعدنا كود أحله بلشدة صومالية لابا مادو رير كيدو ويكا عررتي قبير كيدو وي إنكرتي دا أدي دينا ويكا عررتي كوبي لباتن مدافتو هذا وركا يوم مقالو كوبي يلا باتن ملاد لما دي كون بدلت كوبي يلا باتن مدافتو ولا سقطها مركا فنانة داس أنا معاي فنانة ده معاي هوي صاحبة يلا وأنا معاي لكن وحي كون أحبر إني يسوق بليا المتيرتين تعليون سيو تعليهين عمل خيرا هستد كاس ودد كلسو دقاء ودد كلسو ديك دحيا ودد كعلاشان مركا اللي تشوغان أبباي بالا ليسو دوا ذا الله ناق لاندير ناق سيدان أبباي عيد كان لاندير سن مجرتو بغرتو يد بات كسو جيدا قبوي مركا حليمة قباد وحان لايه هاي أبايو قصو نقو ريركاقي عادي إسكالي حبيبة قبويا لقوليه جري تاريخ هذا مركا نسو راديي أي كلمة ليهيد لباتي كلمة ليهيد ده كوبي لباتي نما دافتيد فهميسا وانا ناقلان دارا هادا واحد جوكتا بولكا يو واحد جرتا هادا يعني المقرسة بولكا إنه هو يجرتا بودلين بيولي بجوكتا سفي عالو سودو ويجي كالي عارق وانو قم هاد علينا يا واد دل كيدي هويو واد دل كيدي هويا يضا إسكاليه كن راحيسا صاحب كن راحيسو فهميسا مركب حنا يا حبيبة حكى سنك جود بي يعني حبيبة كوبي لباطن تاريخ ذي وطاس وحاي وحفظي حدي وحفل جاتها مشرتو وضو مركا فنانين تأه ولبا عنك أه ولبا كراسيد هوست تكون جبنية ويا والله وإني كصوت هذا يا دد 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 ما نبي بسوق صوت هذا نسا أيها لمبرتو سوقرا لمبرتو يا كوقرنا إن شاء الله حبيبة جبوي أيها لمبروان عيد سافلا يو وحليب جباد لو يقانو ونا جبوي أه ولا يقانو وريركا مشرتين المشرتين يا شيغتي مشرتين كنا دد جبا ويانا ويسود ويانا دد كذا واحد عم بالكالة يد ما أنا كه ورحلة بتسي بلا يقانا ورد بتسي بيمد ورحلة بتسي بلا يقانا دد بتسي وحلا ده أيها يمد سنة كان ورجبوي هنلاقي زيور ديا بيجو درن واركو صويا قربيه مركان جوجنا جوايه بدوق لغوية والله ففدي والله عايد لغوية يا وباسبور لغوية قادني يا وقالك بيلو شيء يا والله يسوق في سدي والله يسود لي والله زوي يا سيسي ما بلاي كلام بيتكلم بان هيك جوايا هاي والله بالله طلع خمني نشيء يا خير بري خير غير قوي بكو قاتن شرعي ده خير كفرت ومساكين ضدك كلام لدي جنا سد عقد كي سد ضدك عين مقرن نسا شيخاش أي وحي عمس يكون فدي كو قاتن ي ي ي أشوران كي إلا رنت ولا رنت كوا ظهر لنا هاي مركا وحوي يعني كمال وحابن إمد مقرن نسا ما قاعد يقول عزيز كي هاي ما كحي وعزيز كي هاي المدقاني يا عزيز جاي هاي كنت واتاس ان واجهي ويا كوحيقة ان صور شيء لقفكي كوحيقة كسو قري مونا حفيس قلت واد ما هتسنتين مونا حفيس بكوحيقة مونا حفيس نيكي يقانا يقانا مونا حكيف كاستا بيقوبة دي وانتا كاستا بيقوبة دي لا يا سيدا ويلا للي يا سيبا دي اوبا دي وانتا تزوا ايكو بدسا ايكو ديريسا علشان عيار تاس قبلها قبويا كوحيارا وادي حلقة نيكدا ريح مركا نيكا ذكا لها هوية مركا وحوية إن انتاس للي هاي الله رحمة روسية كاعلي لي حبيبة قبوية انتاس وقع ذي أنبا مقران يساي أنبا الله كرفاي إن انتي أنا ولي ببا الله سفي عنو كمر فيني حبيبة قبوية رحمة روس باي منسا تر رحمة روس ولاشيد أولي برحمة روس كير وحاقبة برشوغن أكسل رحمة روس ولاشيد وكير وحاقبة حبيبة قبوية أنبا حليمو
جوباد ولا كيدو كير خير كفان بالبيلة تعمل فانت لكن دي واحد اسكت قلت لي قطو قطو على مشير دينية على مشير حطيت هون طبعا ده ولا زاي دمش وين هذا تين أنك وين هذا كا تو دكت تو ديجا تعرف جبوي هانا ما قرنا ساي وكو هلا حل مجبات نمر كسال قلت لك كاس سيف كانت ولا يفشاقين كده وان كرتين الدف شاقين كعلى وهلا يا ضحي ويا هي تاس حكاس كجد ودنا رح من راسنا محي ده هاي سادة بحب يرد هي كرتوا ده هالسنتين رح من راس وناك شرف له وناك قيمة له وناك وفان تدني مدي دي واحد هاي انت هيك كجد ويا إن أنتي وحيناس واحدة شجعتي قبيل يعني جبوي يضاء ولي ببشة تمالد بكسيتا بشة تمالد وبشة سومالي رنت مرك لقى هلا عنك كا هاي عنك نقطة تقال كسب سمكي هاي عنك نقطة حرنتي وضن كنا هويو لقى حري عد عدو إثيوبيا يا على سمتر على سمتر يا حري على سمتر أي كسو جدا من حفيز من حفيز تاريخ ده مرك الإنسية وحي ريجا هويا waxaad aragtay oo meelahaas iska dhigney keyso meelaha ay Nairobi iska wareegaysa kuma dhalan Soomaaliya waxay ku dhalatay Saudiiga Saudiiga ay ku dhalatay Mona Hafiz waa gabadh gabooya ah waa gabadh landeera waa gabadh sharaf leh waa gabadh ka soo jeedda boqortooyada Tumaaleed meel socota Mona Hafiz waxa la dhahaa magaciida caadiga ah Mona may bedelin laakiin Hafiz keyda la baxday dambe la waxa ka jeclatay Hafiz inay ka shaqeyso laakiin Mona magaciida saxda ah waxa la dhahaa Mona Cali baa la dhahaa إيدادة لحمية واحد دقنت هاي نرويج ما لا سقطها وإيدادة لحمية إن منا واحد شجعتها أول هرة قبيل كده ويكون فان شرتين تين فنانين ماذا صاقلين ما دام الفنان ماذا هدي الله جلاء إنه قطع قبيل وده فنان أنت لقبيل بينه قطع جرب كان لسوق حوال لسوقي هاي سدد إذا جشوش نبيع قبيل كيس شعب كسكو هستان فنانين تدخلوا دنا قبيلة بقى شرتين من حفيز واحد نقطي فنانين تاني حوك كسوق شو أو مجرد سايق كسوه يفديه نعكت مالويان صاحب واحد بين عن المشروع بنان كان صادقا فنانة فنانين تسوماليات كم بدأ أو هي دقة عن تي ذا كسر كرسي سلا صاكرين لكن فنانة ده مجيء إذا مشي بينه لكن وناك فنانة ده عن أقول لي قانو أي مال ما كم ذا سكوس سلس حمر عادي لكسر دوي قاريك بسرعة مونا صاكرتنا مونا ما كسرت أي أنت دكت ولو تيسو كرسو قرن صار أي حكوت رهيب لايها كده عنو رجع ويان شكتاي ولبا مرصدها شكتاي يا نما أديكوا اللي بيقانه واحد هاي أيه هو يضيع أباه يأهل كهجي ضد كهجي أنكرته نما الوالد انت هاي ما يا ما يقدر قطيف فطينه يجد شيء بتر نات قبيل كي هذه هو كم ده شيء يا قبيل كي هذا الشيء قلتهم كده شيء يجد شيء بتر ولا جد شيء قاري ما لا سقطها مر كامون حفيز وحكبر صاحب نكذن إني كنس دي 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 وكست بي أو بدي وانت كست بي أو بدي لا إيه دي لا ولا لا ولا لا ولا لا إيه بدي أو بدي وانت تزوع يا وصلت دري حمر كنا ده عيد تزوع مر بحاجة أقولي حمر حاجة أقولي فعلا حمر كنا ليه سي سي سنت سي بده حكا دور بده كده دور صنجب عشان كل وين يروجيه دي مودي كنا الله يروجيه أي رسول قرية يروجيه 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 الله يروجيه والله يا حبك دعي waad mahadsantiin dhamaantii maamuna xafiis saasiyadna arintii ku soo xulay suuudi bay ku dhalatay soomaaliya kuma soo korin iyada xoga ah baa la keenay oo liba qaangaar ah ayay xamar ka soo digtay inantii waad aragtaan inantii hinna hada shakada arabta ma shalla timid wa gabar gabaya wa gabar tumala wala yaqaana wa muuna cali baa la dhahaa barasho wanaagsan sida lagu barto waliba hada doonsan qabiilkii tumalada ka sii tahay waniiso si fiican bal inuu ugu soo dabaaldegi doonaa inuu soo dhigi doonaa dag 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 hadu ilaahay idmo hada umahadsantiin أوكي الله الله تذكر سعد سيمان نم حكنا سعد سيمان ده ناقه ويا هو ومقرنا زلنا تاريخ فلانين ترى ورقنا ناقه ويا أبر قدرة ويا سعد سيمان عادي سكلي قلني أساسا ويا يا كحجة كيس الضحات قف كيبي إنه هيد يروجينيو الله ما يدعوا أنا سعد يروجيني أري يروجيني سيف يعني سعد أري يروج الصوت الرحمة ورقة برقة تفاكسن وأنت على هان داود أب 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 لكن يروجينيو مركي حديقها جيس كصوغ شيء ايا جيني ده لوغدا تاريخ دي خوره جيني اللي بدي جيرين يوروب هبلاي هبل عبدي ايا هي ما فهمتي يوروب جيني تاريخ ده مركان كو شيغو هرجيسي غدلات يوروب جينيو هرجيسي غدلات يوروب جينيو waxay ku soo qortay xoga boorme يوروب جينيو waxay ku hana qaaday hadana jigjiga يوروب جينيو fanka waxay ka soo bilowday jigjiga يوروب جينيو ninkii guursaday wuxuu aha nin inaad yarkeed ah
وجبويه وهولا يروجين حي كسو جدا بلها جبويه وليبا باشا شرفت هي قيمها اكثر ذا كله الا دهو هولا هولا قاسل نيكي يقانا يقانا باشا ما ديبانا الله يدا اهو لا اسكو دهو مبروحو ورقة جيجيجا وصرية ورقة جيجيجا اسغلها يروجين وحي سو دشاي تدب عياله حتى مكرن يسمال لا وحي كواست لكن تاريخ تدهوري تدب عياله يروجين نينكيدا وحل قدلي حليدي Somali Ethiopia xaalad xun ku jirtay waxa la dhaho ubada aan badii qofasi u yaqaan on anfto aan baqolada yunuu boolis istileeyeen dhagaha dadka laga jirjiray arabka dadka laga gurayay lugaha dadka laga gurayay waqtiga ayaa yurgeeyay ninkeedii laga dilay yurgeeyay yadoo taala dhacaysa todoba ciyaal ah haysta ayay ka qararteen meeshii hawlihii iyo dadkoodii qabiilkeediba waxay gashay oo firdhanaysa xidigaha geeska hadiga hageyska wakii soo saartay yurugeenyo wati kor u qaaday wati adduunka qabsatay wati saas ku kala kurtay Soomaalo dhan jecel waxaad ku garanaysaa naagtaas inay qabiilkeeda ka soo jeeday gabooya sida loo jecel yahay warda dadkan gabooya dad ilaahay jecel yahay sida loo jecel yahay garanaysaa xilliyadii farmaajo oo Soomaaliya qabsaday ayaa farxad qaraxday ay qararto Soomaali sahayn kari weydii Soomaaligu walaalada u tagtay no الله مركز أفرت الليف كتقان تنا صفرت أول بمية جام بيا فنانين تحت أول بزينام بيا هاي دد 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 حد دقي جيس كارلا كتوري إنه مركز ساق الأوغادي خططتك ساقة أم بدتك يورب جيا فنك كل شيء مركز ما أنت حمر أدي أي أوغادي تاريخ ذا يمشي كتو جدا قبيل كي هاي لا صعتها لكن أنت كورسي هل فنانة أي أوغا قبيل كي ذا ماشي أد كشو أم بقدو هل كفنانة أنا نم على لعبها ما دام يورب جيا أي بورو مكو سكرتي يورب جيا waxa dhalay beelaha isaaq beel kamida beesha la dhaho arba ya dhalay irbiyo waxa la dhalatay wiliye gabadh arba inagu kala kaxeeya sheekadu waa intaas anbay daawo anbay daawanin 1K4 Soomaalo dhan isku mid baynu nahay hooyo saddex jeer bay xaq diinteena bashaqtay fahmisa marka yurub ganye haday ku aftirsatay reer abtigeed amba ay magana san ninkii dambay guursatay reer abtigeed oo reerkii reer abtiga amba naftigeed noqday ceeb ma aha yurub ganye laakiin qabiilkeedii san jigeeda lama doorin karayo yurub ganye xadigii dhex geeska dhexdooda ximiyay een ay tiinka imiga dhexdiisa xogaab qabiiladii wax hoos la isku qabsaday yurub ganye toobaytiri jabuuti ka dhacdayno hadda ma ila socota jabuuti bay aday xogaa markay arintii yare kala digtay waa soo laabta wanaag siyaasad badan wanaaga qalb badan marka imaade riyalo dadkan isqarinaya fanaaniinta ka shaqantay aniga fanaaniinta soo wadaya ma fahantay waad mahadsantay ma in macaan ilaa wanin wala yaqaan wanin waxaan ku rumaan insha Allah boqortooyadu wuxuu ka soo sheeday reer boorme reer boorme ka soo sheeday reer boorme ha yurub ganyo hooyadad waa arab arab qabiilka arab la dhaho wayan walaa qabiil ka sar bloo qabiil goob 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 da sheer goob goob da sheer wana gas naqana ala han nan badal arab naqana rag arab ka bamuu laba istaxaan iska arnaba saxaran soo marna marka imaade riyalo waa sidaas yurub geeyo waxay la dhalatay wiil iyo gabadh walaalada tahay oo beesha een arabka hooyadeed markii dambe yurub geeyo iyadoo wadata ayanka yurub geeyo hooyadeed iyadoo iyada haysato ayuu oo ninkii ay magnaasad xogaa dal ximiyeedi xogaa dal kale ereeriyada la reeri waas ka taqaantaan yurub geeyay iska wadatay iska guursatay ninka arabka sidii bay yurub geeyay after iska sheerki kula wadaagtay sidii bay kula joogta tee meel ka aadimayso tee wadiigeed iyo dhaankeedii iyadii baa dhashay isa iyadii bay dhaleen wayna la dhalata taama laakin qabiilkeeda inay ka orado ay waliba fanaaniinta qaar markay kulmaan gabooyaha ay tarha ka dhijo kashano afki gabooyaha la way taqaan taafku waxaan cunaya maran ba soo baxaysaa sidaas waye wa fanaanad Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed oo dhan ba jecel meelkiisa joogto sawtur rahma wa sawtur rahma hablaan kala bayda ka xasan sawtur rahma xidigaha geeska gabadha soo qaaday gurgi xidigaha geeska markii ayadii laga saaray macaan hilaababna marka sheekadu waa taas walaalayaal waa mahadsantihiin wixii magaran safafahin oo dabada dibanka soo sheegi doona clipka share gare yurub iyo loo qoydo ugu dir share gare xalima gabadh loo qoydo ugu dir share gare gabadha leeyahay munaafis loo qoydo ugu dir miyey caay hadaan fanaaniinta masarantum shee adeer qabiilkaaga ku urtin sagaalbaad ku dhalatay sagaalbay ku dhasheen idinku ma waxba kuma dheero kaamana qurux badno fanaanadna waad u tahay ee magara socodna ilaahay waa ku sii dib waxbad kasoo jeeda boqortooyadii fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed magaranaysay ka hadli jirtay
waad mahad santihiin yurub geeyo iyo ma garanaysaa munaxafiis iyo daxali ma gobaad sheekadeedu waa intaas hadada habi qalaysa waraalkan in eegaya nimcaya siin bay dadka ku waashan da nimcaya siin oo keliya maxaa loo arkaya nimcaya siin iyada waxay istiri ilaa sheekadan hablaha yarro hadda soo baxay ayaamaha dambe soo baxay ma tihidi adigda 88-89kiibaad heesi jirta rwaadarig jirta da nimca midgaanyo nimcayo bar lagu yaqaanaya da adiga waxaad keliya kaga carar kartaa lacagtaada bixi lacag iibso hooyo iibso hooyo nimcayo ducee hooyo nimcayo biray ducee hooyo nimcayo ma fahmaysa hooyo lacagta nagu soo waal hooyo waad naka haynaysaa ayaa sheekada ku dhacda waa iibsi taas ma fahmaysaa taas way iibsatay calaashaan adiga adduunkao dhan baa magaranaysaa ku yaqaana fanaaniinta hore hoboladii hore magaranaysaa fanaaniinta hore hoboladii hore aad ku jirtay dee hadda iibsaba istariyadu marka sheekadu iibsigaasay ahayd naag la dhaho xamdalak xamdalaka bejkayga balog baad ka tahay eedo anaa iskaleh duuduu bigu dhaaf markaas sidaas weeya marka kow iyo laba wayna soo qabanaya bareegiina eegaya qofkii taageersan yurubgeeyo ma garanaysaa bal waxaad kula talin lahayd qofkii taageersan gabadhaa kale waxaad kula talin lahayd mahad cumaro walaala waad igu khaldamaysaa meesha sheegisid aniga hadda ma joogo had iska dhigno waa yahay yaa soo qabtaa waxaan doonayaa qof hawiye ah iyo waxaan doonayaa qof majerteen ah iyo waxaan doonayaa qof isaaq ah saddex qof iyo qof gabooye ah afar october ay soo istaag ken october baan ka bilaabayna october ay soo istaag farta soo taag inshaa allah afar qofaan rabaa afar qof afar qof gabooye iyo maxaa la dhahaa lamsal calaa maxamed almajerteeniya alisaaqiya iyo alhawiyiya soo gala qoraalkii lagu ordayaa waadi badan tihiin inanku kuniya waxay daawanayahaya ima wada jawaabi karaya iga raali noqda xabad xabad kala dambeeya suuga faylka ku wada jira faylka ku wada jira waa yahay waxaan soo qabanaynaa sihaam sihaamay kol video malihid iga raali noqo kol video malihid sihaamay walaala ka baxo kusoo noqo october october adigana sidoo kale wiida diiday inaku kala kaxeeya haddaba waxa weeye sidaas waaye abaaya iyo abowayaal aniga cid macaayin fanaaniinta macaayin laakiin qabiilkoodan soo sheegay fanaan kasta xasan aadan maxaa lagu dhegweynay waa nin hawiye ah maxaa lagu dhegweynay magaranaysa allahuma sali calaa maxamed ninka la leeyahay da fanaaniintaba afkabada kuwayga soo qabanaysaa markuwy kuwayga soo qabanaysaa fanaaniin kale horeba milaamo lihidiinbay maxaan dinabcan hilaac oo kale ugu dhegi waaye maxamed b k oo kale maxaan ugu dhegi waaye maxaan ugu dhegi waaye magaranaysa kaltuun cabdilaahi oo kale maxaan ugu dhegi waaye calaashan adigu dad badan oo fanaaniin ah maxaan ugu dhegi waaye farxiya kaba yaray ya maxaan kaba yara ugu dhegi waay maxaan ugu dhegi waay alamsa farxiya fiski maxaan ugu dhegi waay ikraan caraale maxaan ugu dhegi waay dereeraan caraalaba waa naag hooyadeed baa waxay tahay iyaduna isaaq iyaduna waa naag hawiya see waay saasoo kale wayan taariikhda waan aqaanaa saaxiibayaal arrinta cid diidi kartaa ma jirta bay ta waa mahadsantahay walaalo shukran walaayana la qoraday dadka farabadanaa sug gabooye iyo tumaalo dadka laga takooray badanaa waa dad fiican waa kun waa mahadsanta walaalkii waxuu soo qoray wax wanaagsan soo qoro isku dayaya inaan akhriyo leyla axmed waxay tiri soo qabo naa xaggaygu ka xun yahay leyla adan kol video malihid buu leeyahay xalkaygu ka xun yahay xaggiina ma aha waayo kamarada iyo ma soo saarayo marka wakaas arrimahaas ayaan isku dhex jirnay waxaa soo socotaa insha allah habeen dambe aan soo dayn doonaa arrin aada iyo aada aniga iiga yaabisay mucjizo ah ma dhihi karay arrintan waa arrin sahlan waa arrin mucjizo ah mucjizo ma fahmaysaa wallahi kama sii hordhacayo habeen dambe haddaayo kale insha allah ayaa daawan doontaa waa arrin anaana maskaxda si kasta xalkan u kaxeeyo xalkan u kaxeeyey meelay ka baxday wiil soomaaliyeed bayna ku dhacday insha allah arrintaas habeen dambe bartan kasoo qaabi doono waa mahadsantihiin hibe maxamed oo aya dhegayso ma hibe nuura dee hibe nuura waa gabadh la yaqaano oo hoboladii waa beri ku jirtay oo hooyadii fanka ah hooya maxaa qaatay hesti afriku dhaxaan maale ma ahayd afriku dhaxaan iyo qabow maale hestaasan jecla aniga afrika dhul barwaaqa wey eeyaan ya dalkeena he hibe waa naag ma garanaysaa samarona samaron naag haweyaan samaron ciise ah haweyaan dhigada caad iska dhiga aniga gabooyanay waad mahadsan tihiin b k waayo b k waa gabooye no b k gabooye maaha hibay caadi iska dhig b k waa nin isaaqa weliba waa nin habaryo nisaa waa nin reeceer gaabaa war ani fanaaniinto dhan aniga igu kaalay see waay allah atoobaray ka baxo kusoo noqo ka bax kusoo noqo soo video kol u yeeshay saala
لكي كورن ده لكي محاكا كورن ما لكي ما لكي استميان سار نادا وعب لكي تاريخ تيدي واني ني سو قد بيه وفنانة صومالية وفنانة شعل هاي وحبقاري هاي يوران يا وحق روح والبك على حيث ديازان بحيث تاسكيل كيف عشدا لكي واناغ اليايات على قحر واناغ أذكري على قحر لكي أنا حمدي مربي هذا الشا اللي بحنا مربوهين ده بزدو لكن ما انت بنيو مياو ميا بدا سمع لها كهيان انا بزد مي اللي بحبان اللي بحنا مربوها يا قبل مربا كنت في مر بعد معني عاد سكت كني يوم باي هاي وركب دمان تيم بكل فيديو بالهدينا لو كلا ولا حمدي دتك سكان هنا ولا محل لا حمدي دتك هاي ولا لو ما حسنت ولا شيء سهام اجي انت سهام تمال يا قرن تمال وفامل كيدي رير كاي كسو جدي كفانسا ابا شكرا تدنا وي كورديان تدنا وي كفانيا مخو يدير يا ساق وخو يدير يا مله دارود وخو يدير يا مله هويه وخو يدير يا مله رحم وين وخو يدير يا مله شيخال وخو يدير تي مله وردري دارود هدي اسكو وخو يدير يا مله غبر سوماليات بنهي غبر مسلمان انهي غبر ددك ددك اوردي سو قبنسانا waxaan arkayay in dhowtrada ayayaan yaan ayayaan ayayaan ka doole ciidiyayna aragayo dad waxaan arkay gabooya oo beelo kala iska dhigay anaga beesha heblaaya anaga sidan ah anaga nama sheegan kartaan gabooya ma nihin wari amaga gabooya wixii bixiba way niga in la yahay xaqiinu ka yimid waa la ogyahay aniga uma jawaabo gacantaydo gubatay ee gacantaada markay gubatay maxaad sameeyin falaay lama fikir saqafka samara ma tusay samaya gacantaada gubatay goshaada la iska gashada wala socota kasay ku soo waxyana gacantaada gubtay goshaada la gashada ma la socota marka aniga dadka gabooyaha wadadkan doonayo aniga inaan xoreeyo dadka gabooyaha wadadka aan rabo aniga inaan kor u qaado magacooda dadka gabooyaha wadadka aan rabo inta isqarinays inaan banaanka u soo saaran dhigri galiyaan tuso dadkan inayna waxba ka qurux badnayn ka awood badnayn ka lacag badnayn ka maskax badnayn ka cilmi badnayn dadkan aniga u doodayo haday di aniga life is a first time na uma jawaab aniga ayaan ku buufiya bisa sidaas waye wuxuu yiri wiilkan binkan ugu dhajinayay la socda wuxuu yiri naag gabooya aniga fuulaya ma haysa naagaha gabooyaha banaanada iska ma joogaan abowe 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 naagaha gabooya banaanada ma joogaan hal qodob baan ku sheegay abowe binka adigu dhigsan tahay hal qodob ayaan ku sheegayaa naagaha gabooyaha amba nimanka gabooyaha ah xotorageyga gabooyaha runtii fadhi Soomaali waynu nahay inagoo dhan Soomaaliya ar mobile ku yiri madawada soo kaan anagoo markii hore madawada dareen si madawayay ya abar suga ar ma dar marka dhigaysa booway asa fiican kaaga sheekeyo ragiga Soomaali waynu wada nahay inagoo dhan laakiin waxaynu nahay Soomaali gabooye Soomaali isaaq Soomaali daarood Soomaali hawiye Soomaali raxanway Soomaali jareer weyne Soomaali deesa ala Soomaali samaroon ala misal ala maxamed soo qabtay inta kala de isaasa inu nahay ma fahanti marka boowe anaga ragayga gabooyaha ah ilmi hablahooda yar yar oo shisteeman garanaysa saddex jirada ma kufsada ragayga gabooyaha islaamahooda waaweyn oo 90 jirada ah ma kufsada ragayga gabooye hablahooda shabadaha ah ma garanaysa ay kuma ciyaaraan mustaqbalkooda ma ila socota marka waxa weeye maba helaysid inantayada gabooyahana maba jirto inaan gabooyaha u guriga hooyadeed 20 sano ku gaadha na hadii jirtana dad taas ma garanayna quraan saarba u baahanta taas hadii jirto quraan saarba u baahanta wallahi nan been ku sheegeen waa waxa kaliya waan badanahay dadku waxay leeyeen ma banadiina waa dirir tir yartiin oo anaga 20 jirba ma ku guursan anaga 20 gaarin boo 3 4 bid la urday haysata hooyada markay inanta markay 20 jirtahay ilmaheeda waa inuu 10 jir haada aan bashan 20 jir hada ma socota marka anagu saasanahay dadka saasanahay anagu gumaysama noqono magarana sa ragayga hadii magaranaysa ay ahmoodina dumarkayga inaan leenahay guur guur aan baan haysa war hadii guur laan ku dhacdo walaa farafar baan isku ragayga ugu guurina farafar hablo hadii farbatan laakin ragayga gabooyaha ayaa u diidantiin dahablihiina anaga hablahayga waa la guursada fanaaniinteeda caanka dhan baa la qaba hablahayga sharaftooda dhan baa la qaba kuwa xun xun baan laga qaba cid kasta waan leenahay meela socota laakin inagu ma ogoleedeen hablihiina ina ma garanaysaa anoo guursan ragayga guursan ila wiil gabooye dhalasaa laakin gabadhi gabooye wax doonsa inay reeriyin iyo qabiiladina ay guursadaan ila wiil reerkiina dhalasaa sheekadu waa sidaa walaalo biinkana waan ka dajinayaa wana mahadsantaa hawiil kana wax soo qorisub
هوية مدجان وي وضع دشين بويري كاسنا وصو قرأ هوية مدجان وي وضع دشين هوية يمدجان وي وضع دشين بويري ولالو هوية يمدجان ماي وضع دلانين وحا وضع دشين مدبان يا هوية وصدا يوم نقول حين لكن أنا قوانت أنا قمانت فيفا مدجان أنا قمانت فيفا هولة فيفا مزدريو فيفا طمالو fifa reer wardeera dadkayga san jeera runta markan ku sheego way hawii hadana wasidii odayaashaydii dadkayga horan ugu dhahan in baa hawii laftigiisa lagu dhaw waan wada dhalanay maxamed gargaarti maxamed gargaartan marmarna ku yara tuurtaade aniga maxamed gargaartan waa marmarna was qabta xandhaadir ma anagu inta leeyban qaraxd sheegay naaga booyanahay anu buramburaya oo inaan ka tumaalka markuu guursadaan u buramburaya inta tumaasha u buramburaya inta muusa u buramburaya oo hawlu buramburaya laakiin kana wiya aan ugu buramburaya ma baa qaanay maxaa garanayaa marka ay maade real sida daraadeed weeyaa labadaba baqti uu cunay baan dhahaa dibooyaha kala wuxuu dhahaa anaga ma nihin in maxamed gargaarta baqtooda cunay waqaas oo xaqaas ka baxay inaa raxmiin sheega sheekadaas lixdankii baa la sameeyay lixdankii wax ka jira male lixdankii ayaa la sameeyay sida isaaq iyo daarood calaashan dhulka uu ka balanin ayuu isma dhibaanaha ku codayo xilligaas la sameeyay wax wada dhashay ma jirto عادي إسكندر تذكر دبويا وضد شرف له وضد كي وطن كله ويمد وضد أنا وحب الدين وضد أنا وحب كفسان وضد أنا وحب الدين وضد ما قرنا سأشعل من نماذج الصوماليين وضد تشعل وكذا قنايا قف كان ولالك يا دب كفدع سكستان وص برتل وصفرستان قبيار دي استاهي أنا كذي كامر كان كبحه والله بلا شارك قبيار ده دوان حرة ما كان حقا إني فري غير كي جود دوديو لكن مركان ليف كبح سيبي حلقة سوريا حلقة إيجستان خمطة مركان كوبشة ما فهم إسا صوماليين مدود أنا كوان تشعلناي ee waxa lagu dhahan maamul goboleed malihiin ee maxaa dhaha dhulka dhul malihiin oo inaadir dhulkan ku dhashay oo aniga ku dhashay oo agugay ku dhashay oo ehelkay ku dhashay oo daaraha iyo hantideeda iyo dadkayga iyo firkayga badagan yahay ya iska leh inaadir shalay tole wax 30 sano dagaalka intu dagaalka Soomaaliya sokeeyo dhacay 30 sano gudahay ayaa qalanka Soomaaliya jarjartay oo magaraas Hashim Mandeeq aka goosateen oo reer walba meel yar isku soo ooda laakiin anaga dad badan baan isma oodi karayno dad badan baan nahay most maamul goboleed yar anaga ma soo oodan karayno laakiin calanka stan leeyah ka budleen ana iska leh ka Soomaaliland ana iska leh ka Djibouti ana iska leh ka umada Soomaaliyeed ana iska leh ka kalirka shanaad ana iska leh ka raxweynta ana iska leh ka jareeyweyna ana iska leh calanka stan waxa ay cadeynaysan anagu leeyahay qabiil kasta Soomaaliyeed meesha ku jira waa ku jira waana la joogaa waana la degaa لكن حركي سياسي حركي سياسي حركي مسكحيا ايا ريركن لوغو ميستي وين كبح دوران غوري كبحان وحب مبارتان ولا برتان سومالاي جاهلين بين وداهين غبيي دبو واتي مركا تاريخ دين هورل راقو غري زير سالو خرن جيرو دو مركا ناسوغو دالك موقن جيرين تيمها ساوسي دين جيرين شاري سوو لوغو دخمر جيرين مقدشي هغيسي مال كستبا صدن سنو اي ددكو علمي كبرتين دينتنا برتين مودشن يا 10 سنه على دغوي وحب برتوكور بو سو كاي wax kasti leeyihiin ma fahmaysa maanta madaxweynaha un bayna magaran saade siyaasadda madaxweynaha un bay ka yareeytaan taana way gaarayaan sigaara sayno qotaba way gaarayaan wayna noqon doonta midgaan madaxweynaha insha Allah waa sugi doona ma la socota marka muddo 30 sano wax baratay adiga laakiin anaguna muddo 15 sano 15 sano ka dambeyna wax ma wala si soo gaaray 15 sano inkii ka dambeyna 15 sano anaga wax ku barna qurbaha may soo gali jirin dadka gabooyaha haday soo galaan intii soo gashay 14 sano dad badan ay daawanaya de umada Soomaaliyeed qabyaalad ma aqoonin way soo galeen Australia Canada American Europe meel kasta ma aqoon qabyaaladan hadda Facebook-yada iyo cid kastaba ay wado Soomaalinimada ka goonay Soomaalinimada ka goonay xaflad kasta Soomaaliyeed ba dhagbi si jireen way tagi jireen Soomaalinimada ka goonay laakiin imka ta qabyaaladii markaa inuu isku dhaxyaa qadeen daanaga waxaan qabanayna waxa la yiri ma geela bal geela aranka ku durdurinaya ma ahad aran walba waxa ma hasha hal arkaysa han cilin samayad oo xumaa ma hasa walad xayay ma hanta han arkaysa biyo cilin samayad de adiga iyo landheere sheegaya wadankii madax ka ah markaa suntaan istishaan istaan isiriitaan anaga xaqan joogna anaga xaqan joogna de anaga iga masaakiin tahay in xogeed iska isticmaalayno dadkayga iska jaceyn iska fidinay wallahi damba qoriga waa loo qaadanaya damba qoriga waa loo qaadanaya marka ay madareelo sidaa suwayaan waxay barta waxan ka raali gelinaya beesha isaaq anaga waa laygu yaqaana marka lay soo gala inaan gala dadka marka daban inaan dib ka raali geliyo beesha isaaq waxaanu waan ka raali gelinaya clip bay ka soo baxay habeen dhawid ah oo xareysan aad u xareysan waanu runtay aad baan u xareysnaa caawadan aan joogno hayu leef ku jiray caayeki hadda waa caawada laga ma yaabo inaan anigu soo jawaabo amba aanu soo galo kaloon hal mar la qowraxa xamdina hal mar ay hadashaa
ما لا سعتها وحوي بال بنس قبصلنا وان دوريا ورجوك وان دوريا ورجوك وان دوريا ده ولا أنا فرتن توريا أنت صوصنا ما أنت إساقو أم بدارود أم بهوية وأنت صوصنا الله هيدين حتى هذا من هرتي إذا كده هندوي إذا بقى كده هسيم مليان هاي بوني هاي نصب معها نصب نادر لبدي هبين أي درير كاكا كشيطان تخي تسكا عدكسو تأنت أسكا عدكسان لأي بركا إساق وحالي ماد حديثة رنتين إنتي لصو حجدي يأنت لي لصو حجدين إن شاء الله كرباش كساق ونبكو كوبنان دونا قفكان لك حد ليو هدو إلها إدمو تيفا بين الله هي دمانتي بوا مهد سنتهين شكرا بين الله هي كلي يلاب دادكا إيقو دي ريقلي أنا وفرير كود حوقا كتفاي هدنا إيسو إيسو قلو إي مهد عجي تانك يو بين الله مركز أشكتان دادكا كحما دان آد فرندس كوا هاي نيرا سوها لنا دي إنا دير عاي عاي كمو ناكسنا قبيلنا قبيل كمو ناكسنا سقال بات كودا لتي أنا سقال بان كودا شا ومارك رير كي قلو كتفا رير كاقوا كتفايا مارك شاكا دوا سيداس waad mahadsantihiin ilaahay oo reerkiga dhaxdiisamaado anuu waxan ka xishoodan male nimba maanta la soo hadlay wuxuu warsan gali waxa wuxuu leeyahay ilaahay baan kugu dhaariyay ilaahay baan kugu dhaariyay warsan gali soo xay oo inaadar maxaad igu sameysaa warsan gali oo maxaad igu sameysaa ma ka taqaan dad warsan gali hebel iyo hebel baan qara warinaadar wallahi ma qaanayda sa ku soo xaya ma qoflana waxba ii jiisanana wax reerka da inaadar dad doon sino ku caayo da afarta kula degana gabooyaas kula ma degto soo wallahi hay mariban bay la degan sa kurta or dil dil waahi or dilan bayna ka kufsa dem markayna reerka xisaas Facebook ugu jijiidaya wallahi inta qoslay wiirina darday ilaahay waxa naga qadin ayidaada ilaahay waxa naga qadin ayidaada wiir marka dadku walaalayaan waa dad saasa dad walaalayn oo nahay dad wadanashayn oo nahay laakiin aniga waxan ka hadlaya waa sidaas aniga koow waxa laygu abaaray oo laygu diiday markan Facebook ga soo fadhistay een guurbo aha calaashan aniga xasbanahay oo yanahay een ilmaan haysta laakiin waan fikiray in badan baan fikiray Soomaaliya marka joogto wax lagu dhahay midgaanay adigoo lagu dilayn adoon xabad lagu gudfaneen laakiin Soomaaliya marka joogtay wadankaaga hooyayahay wadankaad ku dhalatay wax lagu dhahay midgaan yahay بون يهي نسب متي وهي نسب سانا وهي افترس بابا لا يقرع مي لا قفك النسب كلاهم وقفك قرع انت مرق نسكو شي قرع مي هو افترسنا يا ابو بان لا يهي ايه البان لا يهي ما انت تن افترس وخ لا يابا ان 20 غارو ادغنا 10 تاي ام 20 تاي مرق سدي انا نسب كو هي نسب كو لوو شيغي وا ووغا يا ووغي يا ووغو افترس كا ما لا سقطا قربيه مرق سو غلي وحان اركيبا مغي ميدغان يو بون لا يقولها او عسيس اه او كون انا اسلا سوني قبيل كستا هذا نمبر دارو هذا نمبر ساق هذا أنا أنا قلت له هو سر دير لي ولا لا ينقر قبيل كذا ينقر قبيل كذا كنت شو قلنا لا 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 أبو قري له يو له يو بيو قارئ شكينا سدهم بلا بين بيني شيء قصة قار برع الله هذل ناس قار برك هذا بين له سودي برك هذا تريفيو قمر برك هذا رجعت لسي برك هذا يوسف نقدر برك هذا كنا سبكي كقول ورنا رح نكون شيء كناين رح نكون شيء والله قاد قبيل كي والله شرب لي بجيب داش جوكتا والله هو كان صح دي قبيل كسك صح مرك دباشر جلسي مرك إما ذي الرجال تدق ساسة نعمله ما قاعد أسيستيها وأنا قل العقل إنه أسردي ولا ولا العقل كسينا ولا ورا أنا قل العقل ما حكنت شو قام ركض العقل أنا جيجو هروزلس ما أفرقن شو قام قاعد ما فهمت هذا هو ولا رجع برجع بعده والله يوضح شرف لي الله مركب إحنا قاعد دوني السياسة بدنا شرف الذي تذو نحسن بعدين تلا سود المية بعدين هي صلنا أوكي إما كا هل كنا شو قام قبل شوكتا ما شايفانين ليبيا والله وانو قرا wuri barreer kana aanu qora gabadh aan wiil jooga faransiiska waanu qora waa qofka markuu la soo hadlay waxa sameeyay walaalay qabiilka gar isku dibay birma hesa dambal maraya magaranaysa interview reerkiina ma aqaan meel magaranaysa u kala baxo barsanaha balsheeg markaas after iska isku daraya seened gelin dhaqanki markaas aan daa wiil walaalkay Soomaaliyeed oo bila sharci ah wuxuu doonayaa haddu qabiilka sharci ku qaadanay gaalka adigu ma tiisi xaqa galay wallahi qoran daa wallahi wallahi soo ma dhaar waanu qora waliba waxaan dhahaa aniga Facebook qoraa way Facebookyada wala staba galaa way Facebookyada dadka qurba jooga Facebook message qofna haba ugu diro qof waxba ugu duuban WhatsApp ka wad buu wuxuu ku sheegaa hal markay go ka WhatsApp ka iga soo wac WhatsApp ka si qoran haana wuxuu doonayaa yareeraha ugu qalshaq sheega ma qabsada aniga gabooyo runtan inii sheegaya wallahi waan qoraa qofkii soo wacay sidii marka dadka saas ay noonahay nasab waynu nahay nasab ka walaalayaal aftiriskeena weeyaan qabiilkana inaan isku garano oo ma garanaysaa sida imika inaan yahabri inaan yahabriti ayna isku sursan inaan yeedidi ayna isku sursan inaan hooyadii uu ku noqono guursan baan ta qabiil iyo ma garanaysaa waxba yaaba hadal isku calaashan isku inaan isku garto iyo kanba eeda ku ayo kanba inaadir ku ayo kanba eel ku aweeyaan laakiin dad islaam oo shahaadinaya oo shanta waqti tukuri oo ka cilmi badan oo ka diin badan oo ka ma garanaysaa sharaf badan oo ka samacad dheer ayaad midgaan iyo leedahay sasa marka dhibaatadu waa taas ma fahanti marka taas weeyaan inta saa Soomaali ku jirtana wallahi ummada Soomaaliyeed nabad helimaysan ee Soomaalina na ixtiraaf helimayso ee allahumma salla ala muhammad ee gobol maamul gobolada Soomaaliyeed baan tirinaya ee magaranaysa budleyna
بودلين فيفا بلين ورني ورير كبودلين اللي هي مانتانو أمان بانو هيا ورير بودلين أمان بانو هيا يو أمان تانو هيا واحد تاي رير بودلين ده مدحوين عصبة دورة ده إنا هذا رير وحن أركي نينكي مقرنة ساي فنانكي أبوانكي ويناي أبو حن فارح مرتولو بس يمكن تسرق إسخو صور سكبي جيسي بقى واه بان جابي بقى wa war arab budaniga war maanta laga bilaabay budaniga fanaankii ba korba loo qaaday dibigi soo wala dala waa dad sharaf leh wallahi billahi tala madaxweyne waxa uu yimid Soomaaliya eeg midba uf soo qortay reer Soomaaliland weeyaan wallahi boore qatmo wallahi fadhay qortid uf iyo waxa dad aragtay wari ma dareen tuu sheega war walaalka markuu calaashan walaalka waxa jicishay la jeclo markuu guushay markii reer Soomaaliland uu وأنا بوي نتشح لها وأضل كي يجي أيام دود وين عيا ويني شغل لكن مرك حمانت تشوك تحمانت فرتك وفي غي مين يديدي نهور مر بعد قاعدين نبض بعض هاي ستان لكن حو غير عدا على درها جرتة لكن ده هور مر قالوا ما شاء الله الطلاب صدي وهر صدي وضل كود النبض كو إلى عشان أيه ضل كي يجو هدو تشادي محل دبا سعدا هو يذا محد المهد في السنة هاد ورحستوا بنكري لو بيرفوا الحفظناي ada rayalo presho maale daro ciyaarta iska daayo qoshka dhabaqna laga daayo milix lagu daro xogaa cadaalad iyo yarada raa ku jirta waana qaybta dawladda cusub waan ka soo bixi doonta insha Allah weeyeyda marka red budline marka soo amaano de walaal Ilaahay baa kugu dhaariyay waa run dheer war dawlad cusub baa bilatay way labaatan jirsatay een magaran saayna budline way qaan gaadhay waxa way waan ku sugi doonaa wallahi waan amaanayaa brutal haddii xigay gaadaan fi waan ku sideeyay oo maamulka cusub oo la dhisay madaxda imka cusub haddii ku soo dari waayaan ila dawladii hore magaranaysa ay budlan ka jiray amba madaxweynihii hore gaas oo kale amba farol oo kale dad walaal beelahayga gabo yahay wax muusin jirin ma dhibaano tumaalo anaaso cid kasto wixii meelaha degan muuso nimuusin jirin bal maanta tambal waan aniga soo amaanay caawe bal ha bixin waayo wax ya xilli baan bixin waayo agaasimaha bixin waayo magaranaysa waxyaabo badan bixin waayo marka asluuxa walaal waa mahadsantahay hore ugu socda ayayda marka waxa weeye waxba isku ma ograd naxalnaa buul ku yaal baleeg Soomaali way naga xalajineen inigii baan amaanayna hadamayna ayna wahi isaaqiban amaanayna daarootki baan amaanayna hawii wali maanan gaarin qaar ba hay soo quray warna ma dadka way ka xanaajinaya haddii aydina way ooyaya ya naga qabtana aqtan bilay haddii amaantina uu kaba si daran bis inki yasalliga birda galmudug ka war de galmudug saliga wii gida wad ku tufay galmudug haday ka soo bixi waydo galmudug guriga aan maayn fifa reerka kaliyan ka taageersanaa hawiye wuxuu ahaa damay anay hawiye dhan wan taageersanay laakiin reerka kaliyan xogaa dhahay ka oo madibaanka si fiican ula dhaqma de waxay ahaay nimankaas de nimankaas ahaay de nimanka wad garan sana wan nimankan habar gidirta laakiin de habar gidirti bas ka xaartayo waxay samaysay dawatiin internet ka kufsatay oo afartan anaga kufsaday intee qalo xubdana wallahi kal iyo laabil oo yi kal iyo laab maalintaas naftu bay ka baxday halkan beeshkii raad ka daawteen marka reerkaas reer wada wanaagsan dad wanaagsan boqol dad xubnaha uu ku jiraane waxaan leeyahay dawladda galmudug hadda si sharaf leh u marso way diinta iyo sharciga islaamka kula nagu dhaqdo oo gabadhayadaasna laga dhibaatay laga kufsado inaan tiir afri tuban jirka iyo shan tuban jirka u dhaxaysa wax barashada iyo heerka jaamacadda ku jirtay hadda si sharaf leh u magaranaysay wuxuu ka qaban weeyd arintida ragu wuxuu xulan yihiin da inaad reer wallahi waan soo wada waan saxayaa reer waan ku jiidayaa dulka ku jiidayaa laakiin imma ka fiifa ma lahayd intee deel ragba ii haysa ii xulxul dad cadaalad doon kasbayaa de xabar gidir fiifa jabuuti ka war baa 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 arre jabuuti dawa gubta soomaali arre jabuuti ahon arhon dawa gubta soomaali jabuuti jabuuti yado waxa way hargeysa meedkeed xasidatay ka qadhigta dadka shib reer jabuuti shacabku waa isku mid waa ciyaal karton ciyaal maxay had kaartay ciyaal hebelow reer jabuuti ku jiraayo laakiin hadda qabyaaladii wax yar gaadhay reer jabuuti waa Soomaalo dhan kala isku daro waa qabiilka kaliya amba wadanka kaliya qabyaalad laga dhaqmin walaal amba midigaannimo laga gama dhaqan arlaan ka cabsan walaal way isku sidaan ragga ciisaha ah iyo ragga gabooy ah walaal way isku sidaan aniga laba jirtiga jabuuti laba way isku sidaan dadka uma kala saar arhoonada amba lasahayn laakiin in yar waxay leeyeen reer jabuuti in yar baa la xufti leeyeen dumarkooda bal xuftada waxay leeyeen maanta ba halka laba dumar inta isku jiraan isma qabsanaya wist aya heblaayo anaaniga bas dadan heblaayo shamata tuusa iqabta heblaayo ma isqabsanay kuma sirifayaan ama nabar bas kulfani baa la xuftada ay u beeleeyeen marka reer jabuuti fiifa baan leenahay xogaa inkastoo adag yahay marka la galay dawadankooda ilaashanaya wa tasiiradii dawadankooda ilaashanaya marka waa mahadsantiin deewaniga maamuladin iyo dhanayni saamaane
Soomaali haday mid oo mid oo mise bar iyo galbeed baa loo kala socdaa wallahi la midoobi maayo marka ay qoraan soodigan qof laba calan yar oo qabiil calan ku qabiil aad ogaadeen ya arrirka ogaadeen la ma sheegay dad Soomaal kada ya reerka al ogaadeen ya waa qabiil haddii calanka arti ogaadeen ma xasuusanaysa calanka darti saaq ma xasuusanaysa kan haddii aragtay reer boodley waxaad xasuusanaysa al majirtiniya maxaa la boqorada de boqor ma taqaan waa ismaan maxamed muha هاي حسوسة مسا كل مدوك هداد أجد حال حسوسة مسا هبر قدر حال كل هداد أجد رح وين تعال كده رح وين بحسوسة مسا وقبيل على ما تمرك قرن معه وود قبيل لكن تبوتي توا وده يلا مرة رجع ضيع فرت سنة كور رجع ضحينا في عنا ويحصل مرة أي ما ذا ريال ساس ويا عدالتنا متشرسو سومالنا اسم راح سو سومال لنا احتراف لميسو ده أنا أنا برتام من صفر ديا يا ده اللي بعطي طريقكم بزوج بنيا أنا أقول كلا ولا ما تنتين إن شاء الله سومالي ويمدو ويدون طابت رحاوة مع سنة أباي شكرا سيهام سيدوك لي حمد ري حمرك كورم ري حمرك كورم بيت ري حمرك سبع ري حمرك إيك ري حمرك قبيل با مغي يحمرو لن هاستا وددك عاد قد كحمر لدو مددك عاد قد كان كورم ممسي ودن كان كورم آر هلا يجي ودن كادو يهي آر حمر هلا يجار سيو والله هدانا دي ما تلا اسم شيقي هدان دو هدان ما عم بوقت جي تاريخ دي أنشيقي أنا صفر بناي سومالي بلاقي أنت الحمر كذا حناقص يسوى عسب بليس ده يسوى عليه حمر وحمر هاللي يجي يعني كحمر محي جديد وعاصمة دي ومضة صومالية ضرر وحوي وحمر مقوي ومضة يوم بكوه رنس محي جاي جديد وان تاجي واللي بمسرح فرب من سويس تاجي فركس الدايا أشجع سو والله ويا سيفور من تفيفات كتير تاجي محات كلها سكان سؤال ويديني جاء الله وانتي جدنا كورن تجدنا لكن هذا حبقى ينعلو قليلا يرجله حوجاي تايلان وحو يلويل وحو قران تايلان دب شد طلو ما تايلان كي عيلا قاني بمس و تايلان كلا صوبحي وحو يريشان يلابات تنجير بان هاي وحان هاي علفتون وحان ربا قبر قبويا دين كان كوكو سورو تشنيا ورلاقو سارو ويلكاس قبر قبويا نا قبر قبويا يهداد كو جرتد ادي داوان سيد تايلان وميشا تشوكتد صغر بس هداد قربها تشوكتد انا افريكا تشوكتن كو هيا هدي اد افريكا تشوكتد انا قربها تشوكتن كو هيا سيداي كو سو قادو حدي كان اديك سديد سو قادت فيلم كو سيداس سوشيال ميديا جوكت وما هتنتي حمد قوينا ما هتنتي يا باي شكرا شكرا ابقال بنهيف ابقال ما ارتي ابقال مع جونجر عبد الله جونجر جبر البدوي محمد بكر يا ما وينك ويا ما وينك ما كان قنا ريرا ba amid baa xuso qoray xamdiga calay xamar way soo urta waxa uu qoran jihan baa qoran abaa waynta cusurnimada ku jirta laga dhaadhiciyo ani xamar xamar waxa ka soo uraya waa caraf nabad iyo nolol horumar waa wadankeena hooyo haday xuntahay wallahi soomaali alena ayuu soo waraniga qabyaalada miska daaya marmarka qaar waxaan dhaa markan daawada xilliyadii hore xamar wallahi billahi waxaan dhaa qabyaalada miska diisaaba قبيلة عديك ما يقول عنهم الدينية والله وبالله حمر وان نبضي نلا واحد دعوتها يوتيوب كقرطها أيد أيد كويح كوري سومالي حلي جهور مركيدي دتك سوى قدر عمريا بامور تديار ذا أيضا كدتك سو شرفت ولاها عمريا مصلاله باصب إنجليزك إنسكرين إنسك إنجليزك أنت كسب باصبور كي سومالي كان سلوكه وشيد ده ما أنت نقحن تبا إنه والله ولوي هاي حن قيم الله نعمله هذا سومالي لان كتمت والله حمر وحن شجنا صنط مركز وشجنا konfur ba sheegana hadaan mudnaan ka timid konfur ba sheegana hadii aad jabuuti ka timid konfur ba sheegana hadii Soomaali Ethiopia ka timid konfur ba sheegana Soomaali Kenya konfur ba sheegana waray maada reyalo Soomaaliya waxa ku dulman magaceedu uu dulman yahay calankana uu dulman yahay runta markan inay sheego beelaha gabooyna beelaha formid fifna uu ku dulman yahay Soomaali inta sa ku dulman way ilaahu dalka nabad ka dhiga dhaha ilaahu magaceedu Soomaaliyeed soo celi dhaha aniga maanta qurban jooga qurbaha markan jooga waxaan ku dhiibanahay inaan Soomaaliyeed ahay Soomaalila kumudin ina Soomaaliyada hay maxaa tahay Soomaaliyad adigana waad ila qabtaa taas
maanta ninka ninjeeriga iyo ninka ghanaiska iyo ninka ma garanaysaa etiobiyaanka ninka eritriyaanka ninka waxa la dhihi maayo waa reerreeras i dhihi maayo waa waddankiisa lagu sheegaya adigana waddankaaga lagu sheega lagu ku sheegaya adiga maamula gobollada kala qaado inaga iskargaranayna laakiin wallaahi runta marka aan kuu sheego waddamada qurbaha la joogo waxaad ka tahay daanyeer weliba daanyeerka waxaad kasii tahay gurule gurule ka weyna maarta waa laga baqaa marka dadka inaga markaad tirad markay ku dhahaan xagee ka timid soomaaliya markaad tirad qaar baa dib u boodeeno calaashan dad isu soo culay isu soo burbursaday al-shabaab yeeshay waxaan ku yiri hablahoodii kufsaday dadkoodii dilay dhacay adduunweynihii wax kale inaga aaminsan waad waddankooda intay soo cunayna soo guban bay haddana inda adeegkooda noo soo lugeeyeen intay soo lugeeyeen bay noogu yimaadeen qurba se waddankayga doonaya inay gubaan walaalayaalo runta marka inay sheego waa taas wallaahi wadaniyad baa iska noqonaya wadaniyad xamdi waa wadaniyad maanta laga bilaaba fifa shanta soomaali waa inay dhexeeyaa shanta soomaali waa ku jira laakiin fifa baa inay leeyahay wallaahi wabilaatla sharafteena waxay ku jirtaa calankeena soomaaliya diyaaradan leenahay sacuudigaasaa meelaha la rafanaya soomaaliya inay nabad noqoto diidaya sacuudiga isagaa ka dambeeya sheekadan iyo runbaa inay sheegayaa wuxuu diidayaa soomaaliya inay midowdo diyaaradan lahayn oo ma garanaysaa elektrayaan lahayn miigig baan lahayn aaway calanka soomaaliyeed saa dhexda ugaga saa liid yar dhugan saa dhexda ugaga xaraysaan carab baa haysataa adar carab inaad midowdid aad mid noqotid ma rabto ee wakaasi reer soomaaliya cal soomaaliland saaran waxay soo dirtay waxa ay ka jiidaysay abaay caadi iska dhig shanta soomaaliyeed haddaad maamul goboleed haddaan noqonan ahlan inaga ixtiraaf caalamkaas nama ixtiraaf ee jiro madaxweynaha soomaaliya saxiixo madaxweynaha soomaaliya nama saxiixayo dee halkaa unbaan is eryanayna halkaa unbaan sree soomaalilana leyna anaga cid uma baahnayn oo xalka allaan ka ixtiraafsanay waa run dowlad maanta buuxda oo isgaadhay oo ma garanaysa ay nabad haysata nolol haysata ibadkooda waxbarasho bilaash ugu bartaan nabad ugu bartaan barwaaqo ugu bartaan waa tihiin waana nahayna laakiin dhibaatada meesha taalo maxay tahay wallaahi haddaad qurbahaas ugu shi unow dadkan warniyo dadkan budlan ka yimid iyo dadka somalilan ka yimid kuwa etiobiya ka yimid kuwa maxay inta qurbaxa jooga maxay inta leef usugalaan u dhihi waayeen war aad qaran joogtiya waa inala hadlaynaa inagu heshiiya calankana mid ka dhiga maamul goboladadana joojiya waay qurbaha xanuunkooday arkeen waxay arkeen inay gurule ka yihiin qurbaha ilmahoodii laga qaadanayo la dhibaataynayo ma fahmaysa la cunsuriyeynayo ma ila socotaa marimaadarya nagu kala gaxeeya anu runtan ka hadlaa runta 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 soomaaliland nabad bay haysataa budlan nabad bay haysataa soomaali etiobiya nabad bay haysataa soomaali jabuuti nabad bay haysataa laakiin maxaa muqdisho nabadda u diiday oo bum iyo bakh iyo dam iyo kacsi iyo kufsi iyo baayo iyo qarax ku wada dee waxa ku wada waa intaa nabadda haysataa joogta intaa nabadda haysata ayaa joogto dhibkan wada runtu waa taas ma doonayaan inay midowda hadday istaagtay madaxa la kacdo dee waa loo yeedhaya farta loogu yeedhaya maamul goboladee wada haayeen calankun baa la taagay laakiin ma ogola inay maamul goboleedku wax ku cunaan bay rabaanoo halka hoostay ka wadaan baashanoo gaadhiga hoostiisa ugu xib halkan ka bax ilmi waxbarinaya sidan yaal gar runtu waa taa waraya run baa iinii sheegaya wallahi runtu waa taas waa mahadsanteen waayahay muna ayaa u qoran muna ugaas muna ugaas biinkan ku dhajinaya ila dhegeysta waxay tiri waxay tiri gabooye meel kasta wuu ku dulman yahay meel kastana waa degtaa calaashan dadka farsamo yaqaanka camal baan u fahmay sheekadeeda calaasha iniguna calan qaata samaysta abaayo naw naw noguma filna anaga waxaas haddii adiga aad qabiil qaadatay haddii adiga aad magaranaysaa maamul gobol soo fadhiisatay waa kula leeyahay budlayn waan deganahay budlayn anigu waxaan ku deganahay anigoo ah madhibaana anigoo ah tumaala anigoo ah hawla anigoo ah musdhariya anigoo ah reer wardheera anigoo ah magaranaysa reerka la dhaha yeelo musla cala maxamed mareexanka reerka soo yeesay muxuu aaniyo reerkaas markasta igabooda reer mareexanka soo yeeshay hawraarsame intaasoo dhan baan ku deganahay amba aan xubin ku yeesho amba aan wasiir ku noqdo amba aan codku siiyo amba ugudkayga ha joogaan calankii ay hoostiisan fadhiyaan harsanaya kan baan eeganayaa budlayn aniga iskale igama xigtid somalilan sidoo kale
intaas oo haamood way joogan oo gabooye ah calankan uu kuma garanaysa magaca ilaahay ku xardhan yahay oo afarta midabka kooban oo ka hadlaya xidigtiisa in la soo dulmiyey ayaan leeyahay hoostiisan harsanaya waan ku dhashay waana ku dhalay waana ku dhiman doonaa waana dalkaygii ma fahmaysa calankan ana iskala cididiidi kartaa ma jirto waayay kan magaranaysa muqdisho ka babanaya oo buluuga ah dee waabaan iska leeyahayba waaba calankayga hooyo waaba calankii raggaygii oo inuu soo halgameen waaba calanka keliyaan ku faanayo dee gabooye meel kasta wuu jooga ma fahmaysa kan galmudug ka babanaya adir adigu haddaad isisaas leedahay galmudug adiga qabiilkaaga weeya adir waan kula leeyahay waa calankaygii raggaygii baa kusoo dhintay dadkaygii baa usoo halgamay dad halgamaaga xitaa habeen keliya wuu usoo haysa warafadii maya musabaxta inay soo haysta cadmadina inay ugu soo haysta reerkayga marka waxaad ogaataan calan kasta oo soomaali u babanaya adeer aniga waan leeyahay soomaali baan ahay adiga calanka haddaad is leedahay qabiil waad igaga badan tahay meeshii maamul goboleedka waad igaga badan tahay madaxdiina waad ii tahay madaxdaydii baad tahay waan ku ogolahay inaad madaxdaydii tahay laakiin calanka waan iska leeyahay maxaan calan kale u qaadanayaan anigu calankayga khaaska ii ah markii noqoto khaaska calanka ii ah waa calanka buluuga shanta soomaaliyeed baan ka mid ahay xidigta cad baan ka mid ahay mala socotaa laakiin markii maamul goboleed noqoto dee anigu waan ku dhex jiraa waayo anigu waan badanahay shanta soomaaliyeed waa ku dhex jiraa waa la degaa waan isdhex joognaa amba nagumaysta amba hanagumaysnina amba xilhan ka hayno amba yaanan ka hayno laakiin awlaaddii waan ku dhalana dhulkii baan leenahay xunruurtii baa ku aasan ilmahan dhalle ilmihiisii baa kusii dhashay labaatan awoogan ku aftirsanaya saad ugu aftirsanaysa intaad jirtidba waan jiraa maxaa ii diiday marka labaatan sano ka hor amba soddon sano ka hor waaba soddon sanoba waayo somaliland ma gaadho soddon sano safariya sagaal iyo labaatan meelaha weyaan intay maqan tahay jabuutina afartan sano meelaha intaasaad qabiil iyo calan barata ka hor dadku maxay ahaayeen dee anaa kuu talin jiray runta markaan kuu sheego dowladda siyaad barad soo hambabartay iyo dowladdii aadan cadde ka hor yaa kuu talin jiray dee anagoo boqortooyah baa kuu talin jirna waddanka anagaa xukumi jirnay gumaysigan haddana lagu socdana waxay awayaashay soo jareen oo waxay naga soo jareen baa anagana laga jaraya waanan ogolna mayla socotaa marka imaad reel waxaad ogaataan anigu waaban ka xanaaqa dadka igu dhahaa anaga inala degaan gabooya alla reerka madhibaanka anagu nala degaa reerka hawle anagaas la degna walaalo aniga kulama degin calashan ana ila degaan aniga adiga kulama degini laakiin waan isla degana waxaad ogaataa adiga iyo aniga waan isla degana haddii adiga aan kula deganahay dee waxay noqonaysaa adigoo aqliga kareeyey aqal shamaqsinaad ku jirta adigoo laba iga kareeyey marka adigan kula deganahay dee gurigaagiibaan degan oo kiran ugu jira laakiin markaan isla deganahay dad wada degan oo magarasa jaar ah oo milixda kala qaata oo dabka kala qaata oo isku soo wareega oo habeenkii bartaan ku sheekaysta oo maalintii bartaan kusta oo caruurta iskuulladii wadaadaan oo islaamihii bartaan qoota qoota waxaan ku wari injirteer iskaga guraan ayaynu nahay odayaashana subixintay maqaaxitagan koosha hodheer iska qaata runta marka laisku sheego waa taa soomaaliya waan isla degnaa jaar baynu nahay waan isnaqaanaa isku dhaqan baynu nahay isku afaynu nahay isku diin baynu nahay maanta haddii bartaas naag dhulal kale ka timid amba toobiyaan ah amba wax kale ah hadday qabsataan ba imahay gidisha adaa iga horeynaya oo dhiigga soomaalinimada iyo dhiigga walaaltinimada ku kacaya weli adoo midgaan yahay igula marka imaada reyaal waan isla degnaa dad wada dhasho wada degan baynu nahay waan isfahmaynaa laakiin adigu madaxdaydii baa tahay waan ku ogolahay calankana waan kula leeyahay dalkana waan kula leeyahay calanka toban sano labaatan sano ka hor buu yimid laakiin calanka buluuga aan wada lahay calankaa buluuga anaga weli calankii buluuga maanan dhinac ayaga ka maanan goosan hashi maandeeqna maanan qabsanin laakiin soomaali mid bay ahayd raas caseri raas gamboonna way wada deganayd anigana midkiibaan ahay raas caseri raas gamboon weli waan deganahay calankii buluugahana waa ii muuqdaa laakiin aniga ma ordin oo magaransa calanka meeshu keligii muka kusii dambeeya uma qaxin laakiin calanka meeshu markii hore ka baban jiray burciyo hargeysu ka gababan jiray bartiibaan joogaaday mayla socotaa kala keenayna waan leeyahay kii horena waan leeyahay cidiga kaxayn kartaa ma jirto soomaali ethoobia maanta runta markaan isku sheegno jigjiga waa caasimada umada magaranaysa soomaali ethoobia na raggii xoreeyaya ahaa raggii haysta ugu badnaaya lahaa fagaaraha hilibka ragga waxaad ka garanaysaa dadka markii meesha leeyihin fagaaraha hilibka ragga hawlaha weya mayla socotaa waa raggi keliya oo magaranaysaa dadka wuxuu soo bartay dalka wuxuu soo bartay ay wax ka wada ahaa magaranaysa ay dowladii hore ambatii kasoo horeysay imaada reyaal dadku waa sidaas waxba haddaad inaadeerkaa madaxweyne noqday de inaadeer adoona madaxweyne noqon baan anagu soo noqda madaxweyne ku xigeen baan soo noqday
ciidanka rag hoggaaminaya soo noqday dadkii dadka qur-aanka maanta isaaqiyo daaroodii hawiye baray baan ahaa ma fahmaysa haddaad soddon sano wax bartay jiilkan dambe hadduu isaguna bartay qurbaha haddaad konton sano ka hor soo gashay soddon sano ka hor baan soo galnay markaa sheekadu waa sidaa soomaaliya hal isfahmo aniga barnaamij waxaan soo dayn doonaa habeen dambe u wilba ay ballansanaan wareysan doono dhib xoog la ka sheekayn doona laakiin isniinta waxaan soo dayn doonaa barnaamij ah barwaayihee ani soomaali baanahay adiga bal qof ku eeg baanahay oo kula dhashaanahay kula dhiig baanahay ma fahmaysaa bal waayihee adiga suldaamadaad sheekatay heesta cawaalo ugu soo diriyay gabooyaha suldaamadaad sheekatay sareyntu xaqay ka timid si baan iskugu eegnahay haddana si baad ii riixaysaa soomaali baan kula ay runtii kulamanasiniye sidee wax u jiraan marka barnaamijkaas wuxuu yahay habeen dambaan soo qaban doonaa habeenka ku xiga insha allah amba maalinnimada isniinta ayaan soo geli doonaa dadkana waan soo jiidi doonaa waxaad tahay isaaq xaggii asalkaaga xagu ka yimid waxaad tahay magaranta hawiye asalkaaga ma ii sheegi kartaa xaggaad ka timid waxaad tahay daarood ii sheeg asalkaaga meesha aad ka timid waa sheekada xamdi weerarka loogu soo qaaday sheekadaas bejka gwl baa kasoo geli jiray maalin kasta oo xada qof kasta markaan soo qabtay wuxuu ku wareegayaa doon baan soo raaco waan soo degay oo waayahe doon baan soo raaco waan soo degay oo waayahe door markaa soo raacdaad ii soo degtay qofkaad kusoo degtay me kii kusoo dhaweeyey me kii gabadha ku siiyey me kii dalka kusoo dhaweeyey me haddaad carab ahaydba waa runta markaan ka hadlay soomaalida marka dadkii wadanka loogu yimid ayaa waxaa cadaanaysaa inaan aniga ahay anigana aad yeestaan midgaana tiri dee adigana waad qaadanaysaa midgihi carabtaan noqonaysaa marka sheekadaas ana weerar lagu soo qaaday xali naagtan ayaa naga qabta ma garanaysaa dadkii nagu soo baraarujinaysaa ummadda soomaaliyeed waa inaadan ili habeenku ku dhaariya anagoo 60 jira iyo anagoo 80 jira midgihii carabta ma noqon karina nagada xamdi naga xishood runta markaa ina sheego barnaamijkaasi dadku aad una daawan jireen waana wax xaqiiqa inaadeer inaadir waa wax xaqiiqa ilaah baan kugu dhaariyay daarood baato isaaq baato hawiyate ilaa saddexda reeroo dad yiri soomaaliya annaga xurto ku haysano madax ka noqona arsheeg madaxweyne kaloo noqday somalilan baa xoogaa nin ma garanaysaa gudibirsi uu ka noqday arsheeg inta kale inagu kala kaxeeya runta waa taas waxa weeye qabiiladaasaa tahay aan kugu soo tiriyaye arsheeg istirkaaga hore xilku ka yimid ma afrikaan baad ahayd ma carab baad ahayd ma ajinabib kaalaa ka timid ma yuhuud baad ka timid ma sheegi kartid ma fahantid markaas anigoo dhabad ahoo laandheero oo la yaqaano soomaalinimo iga goonto wadanimo iga goonto kuleh walaalow ha i dulmin maxaad igu dulmaysaa waxba ma dilo waxba ma qabsado waxba ma dhaco soomaaliya waxaan jeclay inay midowdo aan dalka maanta dalkeena hooyo godob baa laga galay dadka waxaan nahay dad dalkooda aan godob ka gelin dhiigna aan daadin islaamkana jecel baan nahay maxaad igu tagooreysaa maxaad igaga ordaysaa maxaad inantaada jabeekaanka iyo nigeriga iyo ghanaiska iyo ma garanaysaa baayada kale u siinaysaa iyo carabta iyo chiniiska maska cuna iyo baranbarada qabsado cuna maxaa markuu guursado ugu daba dhaqaysaa dhedhedhedhedhedhe magaca iyo qabiilka dhanka ku siinaysaa anigoo kula dhashan jaarnahay inaan hooyadaa hooyaday jirta ka guri jirtay dadkii horen jirta iska gurjireen jalac jalac runta marka laysku sheego ya labadeena awoona meeshaa kusoo wada cabee adigi anigana meel kusoo wada karna soo wada ciyaar jirnay maxaad igu tagoora sidaad iga ordisa ii sheeg ma fahmaysa dee waa dhib taas markaasa waxaad leday wallahi waa run bal iminka qofkaa ishaadanaysa soomaali ah maxaa igu ordisa haddii qabiilka qabiiladaa kalena aad qabiilka u siinaysa markaasaad ii garaabaysa adna dib iskugu noqonaysa marka fanaaniintiina waxaan leeyahan caawa kusoo dhigay abaaye abowe ku faana xamdi waa taas maskax baa saaran waxba buuka ma akhriso ilaahay baa maskaxdii iyo qalbigii iyo siiyey ma garanaysaa maasha allah tabaarakallah dhaha waxa weeye ku faan waxaa tahay soomaali markaad hooyada ay ku dhashay uurka kalemaad soo bixin midgaan adigu ah ma fahmaysa diinteena islaamka macaana kitaabkeena kuma qorno waa midgaan qofkaas mafaa socotaa dadkii hore jaahilka ahaa oo soomaalida ahaa amba dee soomaali aan wadahayn odayaashiina hore jaahilka ahaa ayaa dadka ku kala jijibin jiray oo dadka magara sida imika daba qabyaalada reer hebel ahaa reer hebel bay kashadanta laleeyahay ayay dadka ku kala jijibiyeen ma fahantay qabyaaladan iyo midgaan baata iyo halkaasad ka timid iyo boom baata iyo isma guursano iyo isku dhaqan maliyin isku sidan ma isku sanji maliyin hay ceebaynen mayla socota markaa imaaday rayaalo waa inaad ogaataan ku faana waxaa tihiin qabiiladan kalaad sheeganaysaana waxba kuma dheero sagaal baad ku dhalatay sagaal bay ku dhashay midgihii soomaali baatay ayaguna waa midgihii carab sheekada intaa kusoo dhaaf markii midgaan yahay ku dhahaa caybay wada leeyihiin idooriyo midka ninka isaaqa markuu dhanaya midgaan waar inan idooraata marka daarood iyo hawiya iswatana faqash baa laysku dhahaa mayla socota halkaa kale markay ku caayaan qoladan laleeyahay mareexaanka ilka yar dheh
ويلي علشان عيدا وحطوا بحس إن بدن قريدة أسوان هذا عند قلة واحد كرو واحد كست كفر ده كروف كروف كروتو ده شهر ما هيكو ده شمي ما لازم أنت مركب ما هتنتين كل يلا بشه الله أكتوبر عاد قال قال أتي ذكاء ولا شيء وكو سلام يا كل يلا إن ما شاء الله تبارك الله وضد كوف هنا قبيل كيرا تشألنا إن كرو قاعد إن شاء الله ونقاعد وقول قف كبدن تدت سوق رسيدت كده كرو قاعد كبر عير سدوا كل سهام ولا لو كو سلام يا دكان وما هتنتين دمانتين بوا ما هتنتين فقش كليه كسو دي جدا ور فقش ما مقشد خلاص هو فقش ما كلو هو هويو تعرض اسود وقوي او بخيري وقوي او بخيري فقش في وقوي حلو بخيري يدور انا كنا حنا لو بخيري ملغو غير مغرنا سريرتي الخير marka dad saasay inuu nahay Soomaali ay ay kuma wadaagsano qabiilada qabiil kuma wadaagsano sagaalna waad ku dhalatay sagaalna waan ku dhalanay dadkuna waa dal tuktal kuna waa mid dadkuna waa mid aniga mar dambe ma dhigi kartid maamul gobolad sameeyso hadda tahay maamul gobol sameeyso istiliina aniga ma qaadan maamul gobolad halan kasta leedahan leeyahay meel kasta joogtan jooga habeenka budlaan loo ciyaaraya waan ciyaaraya habeenka Soomaaliland loo ciyaaraya waan ciyaaraya habeenka loo ciyaaraya Khatuma waan ciyaaraya habeenka Galmudug waan ciyaaraya أبين كأمة الصومالية اللي ليها هنا وهم ده هم مساق هذه هستي يا هاي بعد واحد ولا هذا اسمع علن كواتب شرف كوجها جوعاني عيدا دوا وضن أتكوها ضشيع مية هستا هستا وين الحفيد عنيو هاي بعد واحد ولا هذا هاي تلقى كهيو وانا لما هراني هقر لي وحقوقه وانا لما هراني اگر لي وحوقه هانتي اي معان وامدان هوي لغا هراني هليو بارفيو كوليليو مبارف ماله تلكيني اناغا هليني صوماليي قبيالة تدايا اما سنتين هستاسن دوني انا نحفظه اما حفظني سفيا عم بنو حفيدة يا واي برف كمرق نحمر يا لوجو حمران نقول جي ما أدري وحنا ضل كين برف يا كلير إياه في كل فم الله هاي المرق عندها إن جا هلا إن سومالي بهلا يس خيبر واحد كل هذا ضل كاوي هلك المرق مرجع الأولى ودان يرد وقول لي وأفريقيا كتم وكسر الأولى يفرم فدي يفرم صدق شو سومالي واحد كتها هي وحي السم وحي السم بعد كتها ما فهمي سه وكو حمر يا متق أنت تدد وجد مرق خيبر واحد كل هذا هدول كاوي صاحب نقول كلا وراء ومهتنتين ملك استجوبتان كلا يلا حبين ونكسن إن شاء الله هيستنا نصو حفظي حفظي حفظينا واصل صفر سن دورا ميشا وما سنتي ولا لا يهم بأكو قران ورنيو ننكاس ننكاس مقعي سعاد ورنيو مقع بدل هم دريم بو احنا عساكو قران بينك كل تنيا بلي لعركة ننكا مقعي س مقع بدل نيو مقع مصو قبتي waad mahadsantiin dhamaantiin ba maasha Allah kaliya lab kaliya lab kaliya lab channada ino balana taageerayaasha soo dhawaada beeshku xamdi kalka cad tahadaysa wax xamdi kalka cad hadalkii madaasho nambar waxay soo qortay maandho inay nar lahayn ku gudari markaad hadlaysid madaashinniya hada biya macab walaalay diilahi ba isiyay qof wuxuu xidmad u leeyahay qaar ba fanaaniin xidmad u leh qaar ba wal aniga nan hadlay ilaahi ba fidaysiyeyno mana daalayo waadii la dhaq leef ku jir walaashay toban saacadood ku jir karaya marka inagu kara kaxay insha Allah jannada ino balana kaliya lab bye aad maasan tahay.